qofka mu'minka haduu mutasaddiq yahay sadaqadaysto wax allaali wax aafa sixir iyo jin iyo il midna ma karaa waa mujarab mujarab aad iyo aad baan u tajribaynaa masalada sadaqadu aad iyo aad iyo aad bay qofka u difaacdaa sida ay ku difaacdaana waxa weeye qofka muslimka ama qofka bini'aadmiga ama saa'ibtu waxay uga timaadaa min kasab yadih qofku wixii uu shaqaystay bay ku timaadaa masaa'ibtu wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum dhibi hadday ku gaadho waxaad adigu geysatay unbay ku timi dhahara alfasaadu fi albarri waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas wixii aad kasbatay cadhadii ka dhalatay baa ciqaabtan keenaysa wasadaqa tudfiu qadab araxmaan alsadaqa tudfiu qadab araxmaan mar allaaliya markaa aad sadaqada la baxdo waxaa demayaa wixii lagula maaganaabaa ilaahay kaa badbaadinaya sadaqadaas waa shay aad iyo aad u muhiim ah nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu leeyahay waladii nafsu muxammadin biyadih maa min khadshin maa min khadsi cuudin walaa ikhtilaaji cirqin walaa cathrati qadamin ilaa bidanbin wamaa yacfu allaha canhu akhar ma dhacda baa nebigu yidhi in qori ku xagto ama xidid shaqada joojiyo ama aad turunturooto wixii ku gaadhaa waa wax dembiyahoo adigu aad geysato lagaa goynayo ku darsoo weliba wamaa yacfu allaahu canhu akhar waxyaalaha ilaahay uu cafinayay aan lagugu qaadin dunuubteeda baa intaa lagaa gooyo weliba ka badan waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo wiqaayata shar iyo cilaaja shar labadaba way gashaa sadaqadu in balaayo kugu soo socoto ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu ilaahay kaaga kashfiyo labadaba way dhacdaa waxaa dhacday sida taariikhda iyo turaadka carabta ku taala islaam baa wiil bay lahayd safar buu galay safar dheer buu galay wuu ka raagay deedna maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo waslad yaroo kibisa haysato saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso ayaa miskiinisa soo hortaagay miskiinkii intaanay wasladii afka gelinin bay siisay iyana ma habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalintaa inankeedii saacadda ay sadaqada bixisay meel cidla ah buu marayay siduu isagu ka warrami doono libaax bay isweerarayaan libaaxi baa ka xoog batay dabadeedna libaaxii oo isla aad qabatid ayaa waxa ilaahay u soo diray ruux fara saaran oo dhar cadcad xidhan dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxii ayaa wuxuu ninkaas ku hadlay alluqmatu billuqma alluqmatu billuqma ereygaasuu yidhi wuu maqlayay markaa inanku laakiin meeluu u saara buu garan waayay alluqmatu billuqma markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga warramay markaasay tidhi hooyo xilli may ku beegnayd saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd markaasta wallaahi luqmadaa uu kuu sheegayaa taan afkayga ka celiya bay ahayd carabtuna waxay mahmah u leedahay alluqmatu tadfacu niqma alluqmatu tadfacu niqma hal wasladahoo aad yacni bixiso ayaa niqmo iyo balaayo weyn ilaahay kaaga badbaadiya dadka qaarkood waxay u haystaanuun qofka sadaqada bixi la leeyahay qofka milyoneerka ee lacag badan oo yacni ziyaada ah haysta in uun looga baahan yahay sadaqada ma aha taas ee qof waliba itaalkiisa tog waliba itaalkiisa u rugmadaa soomaa ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum waxaa laga yaabaa wasladaas adiga maanta inay wax weyn adiga agtaada ku tahay
laakiin ninka milyaneerka ah 10 kun bixiya ama 20 kun bixiya aan xoolihiisa istabaynin iyo wasladdu uu haysto ninka bixiya acmaashooda intay isu leegta isma gaarayaan waa muruqi laba suul Soomaalidu ka sheekeyn jirtay muruqa laba suul nin basi ku aha sheekada Mahmaad Soomaaliyeed nin baa soo martiyay nin ay qaraabo yihiin ninkaasina waxba ma haysto ninka la soo martiyay habeenka waxaa dabka u saaran cadka muruqa laba suul la yiraahdo muruqa laba suul dhalinyaradu garan mayso waxa weeyaan geela ma aragtay cagtiisa weyn halkuu ku istaago hilib yar baa meesha qolofta ka gudaha ugu jira qoloftaasaa laga dhilaa cad yar baa halkaa ku jira oo wada tahar ah taasaa maraq yar lagala baxa ninkii martida ahaa ayuu maraqii yaraa iyo cadkii laba suul buu geeyay wax kalena isagu ma haysto ninkana martiba ahaa oo gaajoonay intii waa cunay dabadeedna markii uu guryihii tagay ayuu ninkii u geed dhigtay u gogol dhigtay oo ninkii hebel baan soo martiyayo anigoo aan geed dabade aanay ugu laabnay inuu naftu hayso markaasuu muruq laba suul siiyay ninkii halay soo geed fadhiisiyo ninkii baa loo yeeray waxa la wariyahay ilaa marti aynu qadinay iskuma inaan lahayn ninkan maxaad muruq laba suul siisa markaasaa wuxuu ku maahmaahay muruq laba suul ninba si ku ahaa anigana maalinta wixii kaliya haystay oo caruurtaydii u qadiyay buu ahaa isna markaasuu iga eed sheeganaya dee ninkii kale la yiraa xaaladooda maxaad yani ninku soo shaqtay horta xaaladiisa eegtay kii ashkatada bixiyay baa marka waxa weeye sadaqad waxaan ka wadaa ninba sibay ku tahay ninbay muruq laba suul u tahay oo wax kalaba haysanin marka waxaa laga rabaa qofka muslimkii wuxuu heli karo xataa anuu waxaan aqaanaa rag markay arrimuhu ku adkaadaan ama deyn lagu yeesho intay deyn kala raadiyaan bay sadaqo bixiyaan intay deyn raadsadaan bay sadaqo ula baxaan markaasaa ilaahay markiiba wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu markiiba ilaahay markaasuu deynta ka kala daadiyaa waxa kaloo dhacday nin sheekha baa wuxuu wacdiyay dad buu wacdiyay deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqo ula baxday waxay tii sheekh wax kale aanu ma haysto anigu kaatunkaas oo garaamaad badan yacni ka kooban ayaan haystaa kaasaan anigu dar ilaahay ula baxay markii uu sheekhii qaaday dahablaha u geeyay faska iyo waa la kala saaraa dahabka si loo miisaamo faskii markii laga saaray gudaheedii waxaa loogu tagay warqad sixir ah oo qoran faraatigii warqad sixir ah deedna waa la aqriyay talaasimtii wixii sheekhi markaa uu gubay sixirkii maalin dambuu sheekhi markaa khudbad aqriyay wuxuu ka waramayaa xaaladii uu la kulmay gabadhiina way dhageysanaysaa khudbadda gabadhii baa markaa sheekha u timid waxay tidhi sheekhow ilaah baan ku dhaartay maalintii aan kaatunkaa ku siiyey baa horta faraj iigu horreysay 10 sannadood aniga iyo sawjkay uu sariirkumaana wada seexan bay tahay 10 sannadood waana maalintii la ii soo hadiyeeyay kaatunka laga bilaabo sixra tafriiq buu ahaa markii ay kaatunkii sadaqa ula baxday baa ilaahayna farajkii uu keenay waxa kaloo dhacday qiso la yaab leh ninbaa wuxuu ahaa qani lacag badan buu haystay cuntay diyaarsadeen isagii xaaskiisii cuntadii oo meesha taalla ayaa albaabkii la garaacay gabadhii baa tiri anaa u tagay way furtay waxay aragtay qof miskiin oo taagan wuxuu waan gaajoonaya waxaan cunaysay ninkii baa ku noqotay waxay tiri nin miskiin ayaa hor taagan wuxuu cunuu rabaa asuna naga eeri markaas bay warwareegaanay warwareegtu waxaan way maqba dhamayn karayna aan wax ka siino maay waxba siin mayna inay kaxay ninkii sidii baa lagu qadiyay ayaama ka bacdi waqtigii isbedelay ninkii qaniga ahaa faqiir buu noqday gabadhiisiina way kala tageen gabadhii nin kala guursaday ninkii kale oo guursaday iyadoo la joogta
ayaa albaabka la soo garaacay waqti cunto ah way baxdo mar maxaad ahaydo sadaqaan rabaa waxaan cunaan u baahanahay waaba ninkii qabi jiray iyada ninkii waagaa sadaqadaha bixin ku yidhi ee iyada qabi jiray weeyaa ninka sadaqadaysanaya dawarsanaya intay raashin fiican u soo qaaday ninkii baa u timid wax tiri warrimay nabar iyo waxma siyaa asi hay u qaad waxa uu cuni karayaba uu ay u geysteen iyada oo ooyaysay soo noqotay iyada oo ooyaysa ayay soo noqotay markaasuu ninkeedii ku yidhi maxaa ku helay sadaqa inuu la baxnay ilaahay hortiba inuu la baxnay wax lala ooyaba ma inaga samaynay markaasay tiri waxaan aad iyo aad uga ooyayaa ninka aan sadaqada siinayay waa ninkii qabi jiray markaasuu aan miyadii garanaysaa khidmaya ninkii maalintii aad u diiday qadaalay ninkii maalintii aad qadiseen ayaan ahay maxaa jira marka xadiidkii rasuulka aad fahmaysaa rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin kastoo cadceed soo dhalato laba malag baa ilaahay soo diraa mid wuxuu yidhaahdaa allaahuma acti munfiqan khalafa ka kalena wuxuu yidhaahdaa allaahuma acti mumsikan talafa xadiidkaas kuma muuqdo labadaa malag way duceeyaan maalin walba mid wuxuu ku duceeyaa ilaahayow ninkii wax bixiya bedel khayr qaba usoo bedel ka kalena wuxuu yidhaahdaa ilaahayow ninka bakhaylkee wax cishada wuxuu bixin karo ilaah wax ka baabiya u keen siday isu weydaartay soomaalida marka adduunyadu halkaa wareegaya halka labadiisa gelin baa la isdaba degayaa markaa sadaqadu tudfiu qadab araxmaan qofkana way difaacdaa soomaaliduna sadaqa ereyga ugu fiican bay ku tarjamaan soomaalidu marka la yidhaaha sadaqo af soomaali waxaa la yidhaha dhowrto macnaa qofku way dhowraysaa daafac albala waa dhowrta weeye sadaqadu waana waxay tajribeeyeen inay qofka bini aadmiga sadaqada la baxa ay ilaalinayso ubadkay u ilaalinaysaa aakhiradaysay u ilaalinaysaa xataa waxay ka ilaalisaa siduu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam geerida xun khaatimo xumo inta badan kuma dhunta ninka saqiga ah ninka gacanta furan lehe khaatimo xumo yaalaa kuma dhinto had iyo jeer qofka muminka ah.